dugsiyada Nuruddin Schools. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aad iyo aad baan u salaamayaa ardayda qiimaha badan. Waxa arday aan ku jiraayo gabagaba insha Allah duruseen naqtiinka ahayd ee maadada af Soomaaliga. Waxaan eegi doonaa darsigeena ku jira qaybta heesaha ee la yiraahdo dhuuxi shahiidka. Sida aynu ogsoonahay waddankan imika arday aynu joognay ama aynu markaas u dhalanay ama aynu ku dhaqanahay Soomaaliland wuxuu leeyahay taariikh soo martay marxalado kala duwan oo markaas isugu jirta waqtiyo ay adkeedo dhibaato jirtay iyo waqtiyo horumar labadaba adduunkuna kulliba waa labada nooc oo marra waa dhib marra waa dheef. Marka maasadeen markaasi hordhaceed wuxuun buu ka hadlayaa uun oo ama maxaa mawduuceeda ay ku saabsan tahay uu yahay halgankii iyo dadaalkii iyo naf hurnimadii naf iyo maal iyo muruq iyo maskaxba loo huray sidii Soomaaliland inuu noqon lahayd waddan jira oo markaasi xor ah oo markaasi maxaa tolay leh xuquuqda waddan leeyahay leh. Marka taariikho fara badan ayaa waddankeenu markaasi soo mar u lahaa dhuuxii shahiidka. Marka aan dhuuxi shahiidku waa qofka ku dhinta xaq ee markaasi macalin maxay toolay dariiqada xaqa ah ama waddada xaqa ah ku dhinta dhuuxa waxaa markaasi looga jeedaa ciwaanka markaasi ugu soo halqabanaya ama ugu halbixiyay ama ugu magac daray gabaygan ciwaankiisu yahay dhuuxi shahiidka. Wuxuu tilmaamayaa in loo soo maray gobonimadan iyo calankan maanta aynu hoos harsanayno loo soo maray maxay toolay dil iyo dhibaato iyo dhaawac maxay toolay uu yahay dhaxalkii laga helay ciddii shahiiday markaasi isaga daraaddii u dhimatay ayuu markaasi abwaanku uu halkan inooga muujinayaa dhibaatooyinkii markaasi istaba yaalay ee loo soo maray xorriyadda iyo madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markaasi aad ugu taabanaya maxay toolay maansadan ay aada u taabanaysaa. Marka maansadan arday maansadan qiimaha badan ee ka warramaysa dhibaatooyinkii istaba yaalay ee markaasi midba ay mid ka dambeysay ayay ka warramaysaa. Waxaa loo soo maray xorriyadda iyo madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland dhib waxaa loo soo maray dadkii oo dad badan oo lulaayo aawadeed u dhintay, waxaa loo soo maray maal fara badan oo ku lumay, waxaa loo soo maray hanti badan oo ku baaba'day taasoo markaasi aan ka bilaabmin ama aan ka dhalanin fidno iyo dhibaato reer dadka halkan degan reer Soomaaliland ay markaasi sameeyeen laakiin kaga timid nidaamkii ama taliskii markaa waddanka maxay maamulayay. Marka maanta waxay si qoto dheer uga warramaysaa wanaagga wada noolaanshaha iyo wax wada lahaanshaha ayay markaasi aada uga warramaysaa. Xaqiiqatana way muuqataa wanaagga ay leedahay gacmaha la isqabsado iyo in la wada jiro iyo wax la wada qabsado oo ah mid astaan u ah bulshada reer Soomaaliland ee cirif ilaa ka cirif deegaan kasta markaasi ka mid ah Soomaaliland. Marka waxay markaasi tixdu ina baraysaa oo markaasi sidoo kale ay aada u taabanaysaa qiimaha ay leedahay xorriyaddu. Qiimaha ay leedahay markaasi maxay tolay xorriyaddu waxaa tiriyay markaa maansadan abwaanka Cabdirasaaq Oday abwaan la yidhaahdo dhalinyar baa tiriyay. Markaa maansadii markaasi arday
aanu gudagali doonaa inagoo markaa simaxato la eegi doonaa tuduc tuduc ama meeris meeris oogi doonaa wuxuu ku bilaabay abaanku dhuuxii shahiidkiiyo dhuuxii macnaha maxay tala dhashay waa sidii gabaygu markaa ciwaankiisu ahaa imika idiin sharxayee macnaha dhuuxii shahiidka waxaa laga wadaa qarankana aynu imika joognay soomaalilan waa mid ku yimid dhuuxii iyo macnaha maxay tolay dhibaatadii gaadhay dhimashadii u dhintay ciddii u shahiiday si ay markaasi isaga kor qaadaan nidaamkii caburinta iyo caga jugleynta iyo ku-tacadiga xuquuqda maxay tolay dadka reer Soomaaliland caadaystay ciddii u dhintay ciddii u dhimatay dhuuxoodii ayaa markaasi maxay tolay uu ku taagan yahay markaasi leeyahay calankan iyo waddankani dhuuxii shahiidkii iyo dhaxalkii halyeegay waynu sharaxnay waynu sheegnay waxay yihiin shahiidka iyo dhuuxu dhaxalkii halyeegay dhaxalku waxa weeyaan ciddii dhimata wixii laga dhaxlo ama maal ha noqoto ama mood ha noqoto waxaa nooleyn ha noqoto ama ha noqoto fikir iyo aqoon iyo cilmi ha noqoto wixii lakala dhaxlo markaa ninkaa dhintay ee waddankan aawadii u dhintay waxaa laga dhaxlay markaasi ayuu leeyahay abwaanku wanaagan maanta lagu naanool iyo qarannimadan iyo soomaalilan oo gacmo haysaysata oo wada jirta ayaa laga dhaxlay buu leeyahay dhaxalkii halyeegay halyeegu markaa waxa weeyaan waa geesiga waa dhaxalkii halyeega weyan dhiiggii jihaadkii iyo dhalintii idlaatiyo wuxuu sheegayaa markay halkan tacadiyada faraha badan iyo xasuuq iyo maxay tolay dhibaatooyinka faraha badan aan lasoo koobi karin ay ka dhaceen dee waa laga dagaalamay dabeedna maxay tolay dhiig baa ku daatay markaa dabcana de marka adoo nool oo wanaag ku nool oon waxba geysan dhibaato lagu dhibo inaad markaasi ka dhiidhidaa weeyaan idna rag baa ka dhiidhiyey dadna dhiiggoodii iyo naftoodii u horay dhalintii idlaatiyo waxaa ku idlaaday dhalinyaro fara badan ama mid dagaalka galay oo nidaamkaa islahaa iska tuur oo iska kor qaad ha noqdo ama mid macni maxay tolay dee isagoo waxba geysan oo maxay tolay iska maxay tolay beri ah ay markaasi hubkii iyo rasaasta ay qaadeen oo ay ku dhaceen ha noqdo dhalintii idlaatiyo intii hooyo dhimatayo waxaa ku dhintay hooyooyin fara badan oo qaar ulakas loo dilay qaarna xabad markaasi macnaha maxay tolay iska socotaa ay dishay madaaficii dusha kaga dhacday markaa kuwiibuu sheegaya intii hooyo dhimatayo dhaawacii dadkaygaay dhibka iyo mahlakada iyo waxyaalada weyn ee qarankayga gaadhay maxay tolay deedna nidaamkaasi uu sababay dhaxalkeedii waxa weeyaan buu leeyahay markaasi laga dhiidhiyey oo laga halgamayo dabeedna dhaawacii iyo dhimashadii bulshada soo gaadhay ayaa markaasi macnaha maxay tolay dhaxalkeedii uu kan yahay buu leeyahay markaasi waddankani sida dhamasta geedaha dhamasta waxa weeyaan geed laama dhaadheer leh oo badanaa meelaha buuraha ah ayuu markaasi maxay tolay uu ka baxaa sida dhamasta iyo xeebaha iyo sida dhamasta geedaha ama laama dhaadheer dhosoq iyo madheer iyo dhosoqna sidoo kale waa geed isaguna maxay tolay ka baxa meelaha buuraha ah madheerkuna isna waa geed midhihiisaba la cuno oo markaasi maxay tolay ka baxa deegaanadeena soomaalilan ka baxa sida dhamasta geedaha ama laama dhaadheer dhosoq iyo madheer iyo dhebigii ka beermay markaa wuxuu tilmaamayaa dhib kastaaba dadka ha gaadho ha la laayo aqalladii ha laga burburiyo madaafiic ha lala dhaco diyaaradii eriboodka ka kaca iyaga dib ha u duqeeyaan dhibaato ka soo gaadhay markii laga halgamay ee laga dhiidhiyey ee laga dagaalamay dhaxalkeedu wuxuu noqlida horumar iyo barwaaqo iyo ayay tilmaamaysaa dhirta markaasi abwaanku markaasi uu sheegaya dhebiguna waa markaasi geed maxay tolay ka mid a dhirta deegaankeena ka baxda weeye dhebigii ka beermay wuxuu leeyahay ulo maxay tolay ama laama adag buu leeyahay waxyaala badan baa laga qorta sida wegerkan dumarka umusha yaqaataan oo kale iyo budka iyo waxyaalahaasa laga qorta weel kalena waa laga sameeyaa dhuuxiisa adag dhebigii ka beermay markaa wuxuu leeyahay waddankan imika barwaaqadahay waa waxyaalada iyo dhibaataa soo dhacay dhaxalkeedii weeyaan markaasi maxay tolay buu leeyay marka dhebigii ka beermay halgankii laga halgamay daraaddeed ayaa markaasi horumarkaa lagu gaadhay buu leeyay markaa dhirtan quruxda badan qaarna midhaa bixinayaan qaar cagaaran yihiin wuxuu markaasi ku matalayaa dhaxalkii markaas laga helay halgankii la galay haddii aan dhadhaarada dhadhaarku asal ahaan waxa weeyaan saddex dhagax ayaa badanaa laysag dhigaa miyiga halkan gargarayaasha reer magaalka ama magaalooyinka marka la joogo wax lagu karsado
ميجا سطح دقة هو يرفع رام بلا سك دقة ده تما كسر دبل غش ده حقه هسه ديرك تدنا لطول سارك هو سالر أمر كذا داره هدي أنا داره ده لين عود الله جحرين أن تجوبيو دمعوين معنى حلية هدي أنا له هل جمنو بين قنسة هدي أنا داره ده لين عود الله جحرين أن تجوبيو دمعوين دوب كوحيان قري حاباتك قري كذب كلا غش تا أم حتولين رمي وقاك لمسنا داعش تان أرد دوب أن تجوبيو دمعوين dahar guusha horsade dahar ku marka waxa weeyaan ninka geesiga ah hadii macni ninka geesiga guusha horsade guusha u halgamay soo helay hadaan u halgamin buu leeyahay oo misra dhaadhaar kan iyo dheerigan iyo waxan wuxuu markaas abaabku markaas ku matalayaa markaas ugu hal qabanaya halgankii iyo hawshi loo galay sidii xornimo loo heli lahaa markaas waxa la dhameystiran oo dogobyo dhumuc weyn dahar guusha horsade aanu doosha kaga qaban hadaanu dagaalamno hubkiisa inta soo qaato maani maxay toolay aanu halgamin ayu markaas maxay toolay u leeyahay doosha kaga qaban wuxuu ka wadaa abaanku aanu doosha kaga qaban wuxuu ka wadaa aanu dhinaca aanu doosha kaga qaban wuxuu kaga wadaa aanu dhinaca kaga qaban oo abaanku markaas maxay toolay oo de dhinaca kaga qabto hubkiisa soo qaato taagti doonaan baa lahaadaane markaas guushii markaas maxay tolay ayu helay bulay gool meenu dhalineen dadna markaas gool wuxuu leeyahay markaa waan ku xuga jeeda gool meenu dhalineen oo meenan ka guuleysaneen cadawgii dhibaateenaya umada iyo dawladdii ku amarku taagleenaysay markaa meenan macni maxay tolay meenan ka guuleysaneen oo iska meenan celineen bulay markaas maxay tolay ayuu abuwaan ku leeyahay gool meenu dhalineen guusha meenu dhicineen marka goolka imika la hadlayaa malaha dhalinyarada qaar waxuu bay goolka moodayaan goolka horta wuxuu ka soo jeeday eray ingiriisiga waxuu hadafka ama yoolka uu qofku leeyahay meeshuu higsanayo marka gool meenu dhalineen marka abuwaanku hadda wuxuu uga jeedaa meynaan guulaysaneen oo guusha meenu dhicineen oo guusha meynaan soo heleen oo guusha meynaan heleen buu leeyahy maxay tolay abuwaanku abwaanadu ma dhidhiyeen abwaanadu ma tiriyeen sugaanta iyo maxay tolay maansooyinka kala duwan ee ku tirtirsayayaan ee ku dhiiri gelinayaan halganka gobonnimo doonka dadkuna may dhageysteenoo cadow lama dhaqaajeen ilan afku dagaalku uu noocyo badan yahay oo maalkaa lagu dagaalamaa gacanta iyo hubkaa lagu dagaalamaa sugaanta iyo hadalkaa lagu dagaalamaa marka abwaanaduna halka ninka askarigiisito qoriga ko dagaalamayu de wax iska dhacinayo abwaankuna afka ayuu ku tiriyaa markaa dadkuna may dhageysteen oo markaas maxay tolay dee abwaankii marka la dhageysto uu ka saameyn badan yahay hadalka kale ee maxaan ku ley dadka uu leeyahay qofku ku odhanayo qofka qof caadi dadka kula hadlay hadal caadi oo lagula hadlayo tiraaba iyo tixdi way kala saameyn badan yihiin marka cadowna lama dhaqaajeen wuxuu ka jeedaa dee lagama saareen waddankii iyo dadkii ay dhibaateynayeen ee reer Soomaaliland marna lama dhufaaneen macnaha awooddii ay lahaayeen iyo hubkii iyo maxay tolay ciidankii ay ahayd iyaga inay ku ilaaliyaan maadaama ay dadkoodii u adeegsadeen diyaaraddii iyaga ku duqeeyeen dabaabaadkii iyaga ku duqeeyeen maadaama ay saa sameeyeen marna lama dhufaan dhufaanka markaas waxa weyaan asal ahaan neefka xoolaha ah awrka iyo maxay tolay wanka oo kale wanka waa la tumaa baaliba aan dhahda xiniyaha ayaa laga tumaa si uu naaxo awrkana waa la saraaya markaasa xiniinta laga saaraa masalada waa la dhufaane dabeedna awooddii markii hore uu lahaa inuu naaxo mooyaane ma yeelanayo awooddii taranka marka imika halka wuxuu ka wadaa cadowgii lama dhufaane buu leeyay marna marka dhufaanka uu sheegaya waxa weeye macnaha awooddii lagama qaadeen awooddii iyo xooggii markaasi ay isbideen lagama qaadeen dabcanna waxay ahayd dowlad aada u xoog badan oo awood badan laakiin awooddeedii dadkeedii ku baabiisay awalan waxay ka bilowday dagaalkii inay culimmadii layso oo kitaabkii ilaahay munasalka ahaa inuu markaa taliskii markaa jiiday madaxweynihii taliskii jiray madaxweynihii maxamed siyaad barre uu yidhi ayaad ka mid ahay miba jiraanba halka fidnadu ka bilaabantay halkaasay ahayd markii dambena waa ta halkaa gaadhay in dadkii sivilka ahaa ama shicibka ahaa lagu duqeeyo halkii maxay tolay ay ku dhasheen marka awooddii iyo xooggii ay lahaayeen ee ay ahayd in loo adeegsado iyaga ilaashimahooda iyo horumarkooda
ayaa dadna iyagii lagu burburiyay buu leeyahay markaasi abwaanku een wuxuu raacinaya markaa abwaanku inta dhuuxii shahiidkiyo waa inta uu soo marnay sidoo caase dhaxalkii haliyeygay dhaxalkii aanu laga helay buu leeyahay haliyeyga iyo geesiga dhaxalkii laga helay dhudhunkii jihaadkiyo waxaa jira dadkii halkan dagaalamayay dee markaasi nidaamkaasi markuu dadkii xasuuqay iska dhicinayay dee waxyeelladu markaasi ninba sibay u gaadhay qaar baa lagu hogo-eeno maanta naafaah qaar baa xididada dareenku go-eeno markaasi aan jidhkoodiiba kontrooli karayn qaar baa gacmuhu go-een inta dhimatay marka laga reebo markaas maxay tolay dee qoysas dhan oo madaafiicii ku dul dhacday oo dhintay baa jira intaa marka laga reebo dee waxaa jira qaar rag dhudhunka ku dhudhuma waayey oo dhudhunka iyo cagihii ku waayey marka wuxuu leeyahay abwaanku dhudhunkii jihaadkiyo dhacdadii adkayd iyo dhasaloolkii baahay marka wuxuu leeyahay jihaadkii la galay iyo dadaalkii markaasi loo maray in xornimada la qaato dhacdadii adkayd dhacda aada u adag baheyd nin ka damqaday un dadka la leynaya la xasuuqayo oon qori sidan oon hob sidan oon ciidan tababaran markaas intooda badani aanay ahayn oo haddana kaarihii iyo madfacii iyo saaraddii milatariga ahayd iyo intaas oo boqol oo kun oo ciidan u bareeraya wax adag bay ahayd markaa dhacdadii adkayd waxyaalahaasi meesha ka dhacayna markaasi dee dhiigga badanee daatay dadkii la laayay masaakiinta la xasuuqay guryihii la dumiyey maatadii caruurtii la laayay dadkii nolosha lagu gubayey waxaasu markaasi sheega dhacdadii adkayd waxyaalihii adkaa markaasi maxay tolay soo maray dadkeenna soo maray buu tilmaamayaa dhasaloolkii baahay dhasaloolku waxay noqonaysaa markaa in dadku markaasi uu noqdo dee la firdho oo la habqamo oo markaasi maxay tolay mashaakilkii dhan loo jeediyo dhan laga jeedo la kala garan waa mashaqadii iyo masiibadii dhacday buu markaasi tilmaamayaa muddo waxaan dhiniinaha muddo wuxuu ka wadaa markaasi waqti badan waxaan dhiniinaha waxa markaasi abwaanku ka wadaa dhiigbaxa dhiniinaha marka dhiigbaxa qof marku dhiigbaxo wax ku dhacaan ama nabar ku dhaco sidii aar la dhaawacay micyaha isdhaafsho aarku waxaa lagu tilmaamaya loogu soo halqabtaa geesinimada dadna markaa wuxuu leeyahay anigoo jihaadkii ku jiro dagaalamayo doonaya inaan iska dhiciyo maxay tolay ciddii idulmaysay waxaan micyaha isdhaafsho oo markaasi maxay tolay aan halganka macnaha maxay tolay ku jiro oon adkaysto dhaawacyada igu yaal micyaha isdhaafsho wuxuu ka wadaa isagoo micyihiisa ma sheegayo wuxuu markaasi ku matalayaa aar libaax oo xabada ku dhacday dabeedna adkaysanaya aarkuna marka wax ku dhacaanu doonaya inuu markaasi aar goosto micyuhu maxay tolay ayuu listaa uu micya listaayo micida ayuu saasi macnaha maxay tolay labada micyood busaa isugu lisayaa soo faysta dhoolaha markaa wuxuu ka jeeda arday ilkaha isxuqaya isku lisaya awrka qoodhaahiyo libaaxayo ayaa la yidhaha way micyalisanayaan soo faysta dhoolaha markaa wuxuu ka wadaa micyalisto maalinta dhanaankiyo dhakafaarka joogto maalinta dhanaankana markaa dhanaankii caadiga ahaa maaha waxaa looga jeedaa maalinta dhibaatada iyo dhakafaarka iyo jahawareerka dhakafaarku waa maxay dhibka iyo jahawareerka ay joogto ayuu markaasi uu leeyahay abwaanku madaaficda dhagarta leh dharaar laysku soo baxay madaaficda dhibaatada leh ee wax gumaada ee dadka halaagaya dharaar la ysku soo baxay oo labadii ciidan isku soo baxeen ayuu markaasi maxay tolay uu tilmaamayaa waxaynu marana arday madaaficdii labadii ciidan iska hor yimid labadii ciidan iska hor yimidoo qolona ay maxaan ku dhahay madaaficdii iyo hubkii iyo dabaabaadkii iyo askartii wadato qolona ay tamar yar tahay oo jabhadii tahay oo layskaga soo horbaxay meel bannaanoo aan markaasi maxay tolay aan meel lagu gubadanaana jirin halkaasayna maalinta dambe insha allah kasii anbaqaadi doonaa maansadu aada u dheer intaasaan lasay maalinta inagu soo koobay derskiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh